waxa dib diyaartir lagu bilaabay garoon diyaaradeed oo degmadu ay lahayd kaasi oo la isticmaali jiray 1974 xilligii gargaarka abaarihii ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dhexe iyo dalka Soomaaliya waqtigaasi oo dawladda dhexe ay ka daabushay dad fara badan garoonkaasi oo ku yaala koonfur galbeed ee degmada ayaa maanta munaasabad ay ka qayb galeen boqolaal dadweyne ah waxa ay ka dhacday gudaha garoonka kaasi oo maamulka culimaadinka Ahlusunnah iyo hay'ad samafal oo gacanta ku haysay dhismaha iyo dib u habaynta aeroportka diyaaradaha ee degmada ay halkaasi ku soo bandhigeen waxqabadkii ay ka sameeyeen garoonka diyaaradeed waxaana maamulka Ahlusunnah xubno ka tirsan oo madaxaasi ka hadlay ay sheegeen in intii ay qaban kareen awooddooda ay soo qabteen haatanna loo baahan yahay in bulshadu ay gacan ka geystaan gaar ahaan qurba joogta iyo ganacsada deegaanka sidii loo dhammaystiri lahaa aeroportkan oo weli farta lagu hayo xubno ka tirsan maamulka Ahlusunnah iyo mas-uuliyiinta ka qayb galshay munaasabadda maanta ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha degmada Cabadwaaq ayaa waxa ay sheegeen dhammaantoodba waxqabadka iyo muhiimadda uu garoonkan u leeyahay bulshada waxaana dadkaasi oo makarafoonka ula dhex qaaday TV-ga qaranka Soomaaliyeed u hormaray madaxa arrimaha bulshada maamulka Ahlusunnah Sheikh Axmed Aadan Dheere ummad la oran karo xaqiiqada markaan ka hadlayno waxaa ka muuqda shucuur aad iyo aad u qurux badan ayaa ka muuqata oo qiira leh oo wadaninimo leh oo islaamnimo leh oo qof walba uu si soo diyaar garoobay inuu qaybtiisa iyo kaalintiisa loo dagaalo ka qaato uu soo diyaar garoobay ayaa halkan ka muuqata aad iyo aad bay u mahadsan yihiin garoonka waa loo jeedaa waa garoon quruxdiisa iyo dilicdiisa iyo balliciisa iyo dheerarkiisa intaba uga halkaa laga daawanayo looga jeedo waxaanu rabnaa inaan annagu isku tashanno inaan wax qabsanno qof walba wuxuu awoodi karo $100 $1000 $500 $200 $10 qof walba waxa uu awoodi doono oo dagaankan dadka u dhashay ah inuu halkaas akoon dhaqaale la furayo qof walba halkaa uu ku soo rido hadda ilaahay baa mahadiska subhanahu wa ta'ala maadaama ummadeenu ay fahantay inay wax qabsadaan deegaankooda wax u qabtaan dadkoodana wax u qabtaan gabdhaha Soomaaliyeed ee taagan halkan odayaasha culimaadinka dadka qurba joogta oo taagan takhaatiirta dadka oo dhan dhalinyarada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta hawsha halkan ka socota waxayna noqon doontaa baal dahab ka geli doontaa horumarka gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalooyinka Cabadwaaq u dhow waxaanu rajaynaynaa in arrintan ay noqoto arrin aad iyo aad wax uga beddesha dhinaca dhaqaalaha iyo dadkii iga horreeyay iyo raggii kaleto oo deegaanka ayaa hadalka dhameeyey waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka qurbaha jooga oo nu u sheegno runtii wax weyn ayaa halkan yaala aeroportku runtii waa aeroport aad iyo aad u fiican waxaan ka xumahay inaysan hadda nala joogin nimankii technicianka ahaa oo aeroportka gacanta ku hayay oo haddii ay warbixinta dhiibi lahaayeen la ogaan lahaa aeroportkanu noqon karo aeroport caalami ah waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadkii runtii gacanta ka geystay shaqo fiican baa halkan ka socota wax badan buuna aeroportku runtii horumar uu ka qayb qaadan karaa deegaanka waana tallaabadii ugu horreysay oo runtii si fiican u qabsoonta oo deegaanka ka qabsoonta haddana maanta in dal iyo deegaan aan lahayn laami oo aan lahayn mataqaana aeroport oo aan lahayn deged waxa weye nolol ma taallo waa meel jasiira oo go'doona sidaa awgeed nin walba waa isku tashaday inaanu isku tashanno maxmaan raxiin meeshaan taagannahay waa garoon Cabadwaaq loogu talagalay waxaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayaa u sheegaynaa qof dibad jira iyo qof dalka joogaba waa nuxur loo noolaynahayaa dalka Soomaaliyeed qaas ahaan gobolka Galgaduud waxaa ugu dambeyntii ay ku soo gabagabowday munaasabadii lagu dhigay gudaha aeroportka degmada jawi hagaagsan iyadoo dhammaana ka qaybgalayaashu ay ballan qaadeen inay qayb ka qaadan doonaan taabagelinta iyo hirgelinta aeroportka degmada kaasi oo ay sheegeen in ay jirto baahi aeroport cabdikariin axmed burxaan somali national tv cabadwaaq